Beri ayaa dabco ari fara badan ka cuni jirtay reer meel degnaa, arigaas oo riyo iyo idaba lahaa. Maalin dambe ayaa dadkii meel isugu yimaadeen, waxayna ka wada hadleen sidii ay dabacda dhibka badan isaga dili lahaayeen. Waxayna dadkii tala ku gaareen in debin loo dhigo dabacada, kadibna dabacadii waxay ku dhacday debintii loo dhigay. Dadkii waxay ku xidheen dabacadii geed jiriddiisa si looga aarsado. Waxaa talo lagu gaaray in dab lagu dhex rido. Dadkii waxay soo gureen qoryo xaabo ah oo aad u badan, waxayna xaabadii ka buuxsheen god aad u weyn oo ay ka qodeen geedkii ay dabacadii ku xidhneed agtiisii. Markaas ayay xaawadii dab ku huriyeen, waxayna yidhaahdeen aan isaga tagno oo marka dabka uu aad u shidmo ku soo noqono oo dabacda ku dhex ridno. Waraabe aad u gaajaysan ayaa wuxuu maqlay ciddii dabacada. Markaas ayuu soo orday oo siiri, aad ka eriyatid neefka ay dilootay maanta. Waraabihii wuxuu yimid dabacadii oo xidhneed. Intuu yaabay ayuu ku yidhi, naa dabacu yaa geedka kugu xidhxidhay? Markaas ayay dabacadii tidhi, waxaa igu xidhay adeerkay. Waraabihii ama dhurwaaga ayaa haddana yidhi, oo muxuu ku xidhay? Dabacadii ayaa tidhi, adeerkay aad buu ii jecel yahay, wuxuu arka inaan caato ahay, marka wuxuu ii qalay wan weyn oo aad u buuran, dabkaasna wankaas ayaa lagu karin doonaa. Aniguna waan diidanahay in aan cuno wankaas buuran, waayo gaajo ima hayso, oo maalmahan oo dhan ayaan hilib cunaayey, oo waxaan ka cabsi qabaa inaan calool xanuun ka qaado. Markii aan damcay in aan ka tagana, intuu isoo qabtay ayuu geedka igu xidhay. Waraawihii ayaa intuu afka aad u kala qabtay ileen waa wax hilib iyo baruur jeceleh, yidhi, ihi ihi ihi, aniga ayaa xariga kaa furaaya ee aniga geedka igu xidh si aan aniga u cuno hilibkaas adiguna uu nabadgasho. Markii dadkii ku soo noqdeen meeshii dabacadii ku xidhneed si ay dabka ugu dhex tuuraan, waxay u yimaadeen waraabo ku xidhan geedkii. Dadkii ayaa intay yaaba yidhi, war waraabe, meeday dabacadii? Markaas ayuu waraabihii yidhi, aniga ayaa xarigii ka furay oo way tagtay. Dadkii ayaa yidhi, oo maxaad ugu furtay? Waraabihii wuxuu yidhi, waxay i tidhi dabacada aniga gaajo ima hayso ee hilibka la ii keeni lahaa adiga cun. Markaas ayay dadkii isaga dabkii ku tuureen. Sidaas ayaa waraabihii isugu darsaday hunguri xumada iyo doqonnimadii oo ku dhintay.